qaraxloodigsi gaari nooca raaxada ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir. Gaarigani laga soo buuxiyay waxyaalaha qarxa ayaa waxa uu gudaha u galay xarunta degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir. Qaraxani ayaa waxa uu sababay khasaare nafeed iyo burburka xaruntii degmada Halwadaag. Afayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta goobtaasi kula hadlay, waxaana uu sheegay in laba ka mid ah askarta ilaalada ee degmada ay ku dhinteen, halka qof kale oo rayid ahayna uu ku dhintay goobtaasi. Waxaa aad ugu xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka, gaari lagu sheegay inuu ahaa Brada ayaa halkan rabay inuu markaas si xoog ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii amaanka ee xaruntan ka shaqeynayay ayaa ka hortagay inay gaariga istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey, waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayay inay istaajiyaan gaarigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaalay dugsi Qur'aan Nasiib Wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaaday, ilaahay ayaana la mahadaasi. Inta ilaa iyo hadda la ogyahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda, ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan. In kale meesha waad u jeedaan burbur ayaa ka dhacay, meelahan oo dhan waa ay burbureen. Waxaa macquula xataa in dad ay wax soo gaareen iyagu nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaalada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay u mahadsantihiin. Warar kale ayaa sheegaya in khasaaraha qaraxaasi uu sababay iyo dhimashaduba ay ka badantahay intaasi. Qaraxani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho laga dareemayo xasilooni iyo deganaasho. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.